waxay iga maqnayd intan qaadanaya waa in la 2019 kii 20 kii ee kobelatan kii 22 kii ee intaas iyo xuquuqdi qaadanaya imka oo iga maqnayd ilaahay mahadii kiiskaas uu soo dhamaaday maanta ayaan xuquuqadkoodii qaadanayaan biidmillaah waxay ka shaqeyn jireen shaqo waxyaabo fara badan oo kala duwan qaar waa murugmaal qaar waa darawaliin qaar waa haweeyo waa bareetaro aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad waan faraxsanahay dadka qiimaha badan ee shaqeynaya heeganka allah haq la qabto allah ha la qabto shaqada halkan ah xarunta wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda soomaaliland waxaa lagu soo gabagabeeyey dacwad u dhaxaysay loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya dalka jamhuuriyadda soomaaliland in ka badan 47 shaqaale ah ayaa halkani lagu siiyey xuquuqdii ay ku shaqeynayeen guddoomiyaha guddida dacwada ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska jamhuuriyadda soomaaliland cabdiqani dacwi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shaqadan ay maanta hayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 7-aad 2023 maalin jimca halkan waxay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku gaar ahaan xafiiska dacwadaha shaqadu uu ku soo gabagabeeyey xuquuqaadkoodiina ku siinaya shaqaale u shaqeeya u shaqeyn jiray qaarna hadda u shaqeeyaanba shirkad ka mid a shirkadaha dalka shaqaalahaasu tiradoodu dhowr 17 qof tahay ilaahay mahadii kiiskaas uu soo dhammaaday maanta ayaanay xuquuqaadkoodii qaadanayaan biidmillaah iyadoo dhexdhexaadin iyo sulxi lagu dhammaystiray waxay noqonaysaa kiisaskii ugu badnaa ee wasaaradda soo maray kudlada ee isku xidhan ayay diiwaankooda geli doonaan sidaasay inta shaqaysaana ay shirkadoodii ugu sii shaqaynaysaa inta kalena xuquuqaadkoodii lagu siin doonaa biidmillaah marka maanta waxaanu halkan waxa weeye ku qoraynay heshiisyadoodii iyo dhammaystirkii iyo gebagabadii dacwadaas oo muddo soo socotay si wanaagsan oo hufan oo qurux badanna xaggayga dhankayga uga dhammaatay waanaanu ku faraxsannahay runtii inaanu dee adeegayaal bulsho oo gudanaya waajibkoodii qaranka inaanu nahay looguna shaqeeyey sidii aanu islahayn way ugu wanaagsan tahay xafiiska dacwaduhu shaqadiisii maalinla ahayd unbuu hayaa walow ay maalin jimcaa tahay marka horena xafiiska dacwaduhu nuxurka uu taagan yahay ee qaranka uu ugu jiraaba waxa weeye in uu xalliyo khilaafaadka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha marka khilaafka dhowr 17 qof iyo shirkadaa u dhexeeyey maanta sidaasuu ku dhammaaday iyadoo xafiiska iyo wasaaraduba shaqadeedii qaranka ay ugu jireen ay gudanayaan runtiina aanu isleenahay sidii ugu mudnayd ayaa ugu adeegteen dhanka kale qaar ka mid a shaqaalihii xuquuqdooda halkan loogu qaaday oo la hadlay saab t v ayaa iyaguna soo bandhigay dareenkooda ku aadan inay maanta helaan xuquuqaadkii ka maqnaa muddada dheer magacaygu waxa weyn aadan cabdilaahi cilmi oo ka mid a shirkadaha jooga dalka shaqaalahooda ka mid ah halkan aanu maanta isugunmo oo wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxaan uga mahadnaqanaa dhammaantayaba dadka halkan jooga ee isugu yimi wasaaradda shaqaalaha iyo shaqogelinta sida ay qiimaha badan ee muwaadinimada ku jirto ee hawlkorimada ku jirto ay noola shaqeeyeen muddo ay u soo wadeen hawshan maanta oo jimcaana ay ku soo dhammaystireen maanta oo jimca waa halkan isugu kaaya keenay iyadoo oo dadku aanu iswada helayn oo dhan mobelku maqay nin barbare ka yimi nin ka yimi kalabeyrka nin ka yimi wajaale dhammaanba maantaana halkan isugu nimi oo wasaaraddu isugu kaa yeedhay waxaana isugu kaa yeedhay inaanu xaqa iyagii ay noo raadiyeen ay noo dooneen inta badan daba taagnaayeen aan ku qaadanno si qiimo badanna waanu qaadanaynaa haddiiraba aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqanaa wasaaradda allaha la qabto waananu ducaynaynaa waxay iga maqnayd intan qaadanayaa waa ilaa 2019-kii 20-kii 12-kii 22-kii intaas iyo xuquuqdii qaadanaya imika oo iga maqnayd aad iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad waan faraxsanahay dadka qiimaha badan ee shaqeynaya heeganka allah haq la qabto allah ha la qabto shaqada annagoo ah shaqaale ka mid a shirkadaha ajwaanabiga ee waddanka jooga u shaqeeya waxaa maanta aanu xaquuqaadka iyagii ka helaynaa shirka wasaaradda
ونور دمايسي آدي آد بانوغو مهندغينا وسارد ايو شقاليه دبا سيوفن وحول كرنمال بانوغو دمايسي ارنكا وانا نو شقينا وانا نو مهندغينا دمانتود وعيكا شقين تيرين شقا وحيابا فرابدان وكالد دوان مقاروا مرغمال قاروا درولين قاروا حوية وبريترو الحمد لله رب العالمين مدده انتال لغا نوغو ما شقينا يه مر قرانا شقا دايدا كمان بحين واجبات كيجي شغنا وان جدني مر لبعض يمر ستحاد وحنوم هذا علني أو سارة دا شق جرين تا وعي جرين تا أرماء بلشدة أو سي شرف بيو آن لسوق هو بكرين أو حشمت مضن أو قيمة بدن أو قدرين بدن أو موادين نمو كتشرتو نو قبطي وحي عن حق ولا هين قار هرنا هو قادين قيمة كان كوا كوجد بيو قادي وحنا نسيم هذا علني يا شركة دي هذه وحق يجي وحق يجي سيس تمسي وعانوا هو في النص يصي شافعي محمد إبراهيم وركها سابتي في مقالة ظهر قيساء واو أسبوع كيسو في عيسى حلو ما تكيش سما ما شاء الله سح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طن بات كوش بنكرتها لبات طن بات كوش بنكرتها